Ololahan waxaan aasaasnay muddahadda laga joogo ilaa iyo 5 sano. Sababaha iyo baahida keentana waxay ahayd in dalkan intaasoo sano dagaal sokeeye ku soo jiray, dhibaatada ku haybsatay iyo dhibkan soo jireenka ah oo ku soo dhex jiray 30 sano gudahood, inaan u aragnay inaysan keliya ahayn siyaasad iyo dad shisheeye oo lugaha ama faraha nala soo gala, ee aan u aragnay inay tahay dhaqamo aada u qaab daran oo dhaqankeena Soomaaliyeed ka mid ah, oo ay tahay faquuqa iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha la midka ah, taasna ay hurinayso dagaalkan sokeeye. Sidaas darteed waxaan u aragnay haddiiba la doonayo in dadkii laysu soo celiyo, in loo baahan yahay in jawi cafis la abuuro oo dadku intay iscafiyaan ay ka wada hadlaan wixii markaas ku kala maqan oo gacantu gaarto oo ay kala qabsan karaan. Sidaas darteed aan u bilownay, waxaana bilownay 2016 qiyaastii markay ahayd. Wadadaan adeegsanay waxay tahay, anagu waxaan ahay media, dad wariyaal ayay u badan yihiin barnaamijka dad ka shaqeeya. Aniga waxaan ahay wariye, ayaan ta wariyaasha ka shaqa hawlgala TV-ga Finland, dibadaha ka shaqeeyay. Marka halkan waxaan dowladda ugu soo laabtay inaan tababaro wariyaasha. Marka meel kasta oo wariyaasha ku tababarayo, ilaa hadda 800 oo wariyaala gaaraya 7 sano lasoo dhaafay, ayaan waxaan fahanay inaan u adeegsano aaladda wariyaha iyo kamerada iyo meediyada in laysu sheego dadka Soomaaliyeed ee dhibku kala gaaray, iscafintooda iyo dib u heshiisiintooda iyo isu imaashahooda, in story laga sameeyo. Waayo markasta meediyadu waxay saari jirtay, isha saari jirtay markasta dilka iyo dhaca iyo siyaasadda iyo qaraxa iyo waxaas unbay ka hadli jirtay. Marka waxaan rabnay inaan bedelno narrativekaas oo ah positive-ka, dadka isu nacamleeya, iscafiya, isu yimaada, nabadda sameeya, inaan ka kabargarayno storiyaasha. Marka sidaasaan sameyn jirnay barnaamijkan. Markaan bilaabaynay, ulajeedkii aan u bilownayba markii hore ama wixii qalbigeena ku jiray markaan bilaabaynay waa ka gaarnay. Sababta aan sidaa u leeyahay ma aha inay dadku iscafiyeen, ee waxa waaye waxaan rabnay inaan abuurno culture ama dhaqan dalkan iyo dadkan burburay dhexdooda aan dhex dhigno, oo ah in la iscafin karo. Aan iscafino walaal, cafi walaalka, cafi isku caafimaad, cafi si caana geel, wax kasta macnaha ayaan u adeegsanayna, si markaas dadkii aysan xoogaa dad qab weyn ayaan nahay Soomaalida, haddaan nahay waa inuga adag tahay inaan qofka markaa dembiga ka galno aan dhahno walaali cafi, ama aan ku cafiyo, ama aan walaalkaas waa cafiyay dhibkaas ii geystay. Waxaan marka aaminsanahay 2016 ka hor inaan laga wada hadli jirinba ereyga la yidhaahdo cafiska, inkastoo diinteena Islaamku ay qabto oo dhaqan ahaana ay qasabban ugu tahay inaan sameyno. Kadibna waxaan oo hirgashay in ummaddii ku dhiirato meel kastoo la isugu yimaado, hadday shir tahay, hadii maaragtay meel kastoo la isugu yimaado, ereygaasu uu ku dhex jiro. Aad arkayso dad badan oo social media intay soo galaan leh hebel ayaa dhibkaas ii geystay, waa cafiyay, ama hebel ayaan cafis weydiisanaya. Marka arrinkaas waa ka gaarnay meesha aan ka rabnay runtii. Laakiin ma nagu fila, waxaan doonaynaa in ummadda culturekaas aan u abuurno. Taargetka hadda xataa waxaa noo ah shaqsiyaadka Soomaaliyeed ayaa taarget noo ah. Ummadda Soomaaliyeed ee dhibkaas kala gaaray, ee isu soo dilay, ee isdilka keliya aan ahayn isfaquuqa, oo qofka ama jinsigiisa lagu faquuqo ama loo bixiyey laandheere iyo laangaab, iyo qabiilkaasa qabiilkan ka awood weyn ama ka fiican ama ka laandheereysan, horta midka naqaribaya waa midka ugu weyn waa kaas. Marka anaga taargetkeena waxaa waaye inaan dadka dhallinyarada ah badbaadino, ka badbaadino dhaqankan xun ee dilaaga ah, ee cunsurinimada ah, inaan ka badbaadino si waddankaanu aan mustaqbalka u helno dhallinyaro aaminsan keliya Soomaalinimada, oo aan rabin inay xataa maqlaan qabiil kale ka fiican, ama nin kale Soomaaliya ka fiican, ama gabar Soomaaliyeed ma guursanayo waayo qabiilkaasi ka soo jeeda. Intaas inta laga gaaray waa taargetkeena, inaan u adeegsano aaladan meediyada, aan u adeegsano culamada, u adeegsano wacyigelinta, ka qayb qaadano oo dhallinyarada tusno war waxaan laydiin sheegay waxa waa wax fake ah. Waay adaa reer hebelna ka fiican, ama adaa reer hebela waxaari wax hadda meel noogu qorno Soomaali meel ku qorantay ma jirto, ma ogin magaca. Aniga hadda kula hadlaya qabiilka la ii sheegay, qabiilkaasa taxan baa la yidhi. Wax kaloon maanta hayoon kuu sheegi karo, haddaad i weydiiso adigoo wariyaha iyo cadee qabiilka ah tahay, haddaad i weydiiso kuma sheegi karo. Waxaan ku dhihi karaa oo keliya awowgeya aabba u sheegay, aabbana awowgii ka horreeya u sheegay, kii kalena kii kasii horreeya u sheegay. Dee adduun karaa history ama laguma xafido, oral ama hadal laguma xafido.
waxaa adduunka historiga lagu xafidaa ama maaragtay sheekooyinkaas lagu xafidaa qoraal ama meel wax cad oo loo jeedo ay tus oo taabsi ah. Marka walaal, waxaan haysanaa dhaqan aad iyo aad u qaab daran oo dhib badan oo aanaan su-aal iska weydiinin. Shaqadeenna haddaa cafis tiibnahana waxaan rabnaa inaan waxaasoo dhan fagno, runta ka sheegno, naana waxaa noo caddeeya. Justin, wariyahana waxa waaye shaqadiisu in uu su-aal la yimaado jawaabta dadka laga rabaa, isaga waa inuu su-aalo keenaa. Xataa su-aasha waa qaldanaan kartaa, laakiin waa inaad su-aalo keentaa. Iyo caddee qabiilka ataa haddaan ku yiraahdo, waa su-aal intuu ka yimid, waa su-aal kale qabiilku yaa abuuray, yaa sameeyey, yaa noo sameeyey, waa su-aal kaleeto. Yaa midna nasab ka dhigay, midna nasab la-aan ka dhigay, waa su-aal kaleeto. Waxaasaan la ka rabaa anaga inaan dadka weydiino, odayaashii noo sad abgareeyaana ka rabnaa jawaabta. Annaga cafiskii hadda markaan ku yiraahdo Soomaali waxay ku wanaagsataa inay iscafiso, micnuhu ma aha inaad xoolahaaga iyo waxaad xaqa u leedahay lagu duudsiiyo qofkii wixii soo halkaas taagan oo xoolahaaga kaa wata inaan annagu ku leenahay iscafi. Sideedana annaga dadka maba u tagnaba hadda, dadku ayagaa noo yimaada. Qofku markuu rabo inuu wax cafiyo ama la doonaya in la cafiyo oo nala soo xiriiraya, niyahow anagu waxaan doonayaa qofkaasaa dambi aan ka galay beri, waxaan rabaa inaan cafis weydiistee maygala hadlay, mayga caawin kartaan. Markaasaan waddadii iyo aan u sheegi karnaa warsaasaa fiican, meeriyadiinaan u isticmaalaynaa, bal sheekadaadana la wadaag si ummaddii kale kugu dayato. Waa intaasoo shaqadaan qabanaa, laakiin waa kugu raacsanahay, ma jirto qof wixiisii laga haysto ama dambi laga galay kuma filla in la yidhaahdo iska cafi. Laakiin qofka hadduu go-aan qaato yidhaahdo shaqsi asagoo go-aan ku qaato iyadoo qofna ku bushkaraynin ama dowladu ku bushkarayn ama shaqsi ku bushkaraynin oo yidhahdo aniga qofkaas dembigaga galo waaridkay dilay oo kaleeto, anigaa raba inaan ku caafimaado, sidaas darteed aan doonayaa qofkaas inaan isaga cafiyo. De anagu kaamaradii aan hor keenaynaa dadkana waa la wadaagaynaa. Waa intaas. Deegaanada ololaha uu gaaro ama fariintiisa ay gaarto ilaa intee wa niyow, annaga waxaan aaminsanahay horta wax research oon hadda samaynay oo intaan tirinay ma jirto, laakiin waxaan aaminsanahay hadda waxaan ku qabanaynaa Kismaayo maalinta cafiska oo Arbacada soo socota ah. Kismaayo, Baydhabo, Gaalkacyo, Garoowe, Muqdisho, dibadda lagu qabanayaa Finland, Sweden, Denmark, Norway, Jarmalka, Canada, intaasoo dhan lagu qabanaa hal mar, hal maalinna la qabanaa. Dadka qabanaya ina Soomaali waaye jasta, annaga shaqadeenna waxay idana u sheegna oo dhahna maalinta cafiska waaye qof walba capacity-giisa iyo intay u dhantaa ha qabsado. Marka way qabsadeen oo waxaa xusuusataa 2018-kii 2019-kii 14 magaalo dunida ka mid ah lagu qabtay. Dadkaas qabanaya dad Soomaali u soo baxay waaye. Haddana taas waxayna tustay nagu dhiirigelisay tiimkeena ka shaqeeya in barnaamijkan uu yahay barnaamij Soomaalidu rabto runtii, waayo hadduusan ahayn 14 magaalo dadku ma isugu soo baxeen. Intaasna dadaa ka shaqeeya dhallinyaraa oo raba barnaamijkan daacad ka yahay oo waxaan ajirahayn aan ka raadsanaynoon shaqsi interesti ugu jirinin, doonayana dalkan inay wax uun ku kordhiyaan. Marka meelo badan oo gaaraa dhaqankiina waxaan adigaba aad markhaati ka noqon kartaa haddaad isu garab dhigto 2016 wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey sida Soomaalidu iscafinta uga hadasho. Yaa dareemi kartaa haddaad social media tahday, TV-ga tahday, meel kasta tahay. Taasna waa culture aan isleenahay mirihii aad abuurteen waaye oo aan la wadaagno weliba meeriyada. Meeriyadana waaye waxaan barnaamijkan ku samayna waxa waaye social media-da, TV-yada, raadiyaasha, wariyaasheena ayaana wada barnaamijkan oo adigaan hadda wariyaha yaa qayb ka ah. Ilaa inta Soomaaliyu jirto inuu socdaan rabnaa. Iscafintu waa sidaad ogtahayba 14 aayadood aa kusoo aroortay diinteena Islaamka. Waxaa ugu weyn oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo weyneeyey waaye iscafintu. Isagaa cafin jiray dad dilaayo, gaalo ahoo ceyrsanayo uu cafin jiray, waana ognaa. Hadda marka annaga waxa noo diidan male dalkan burburay ee haddana u burburay gacmaheena aan ku burburinay ee haddana aad arkayso Soomaalidii dadka isku identitiga ah, isku dhaqanka, isku diinta, isku afka halkan wada degan oo dhulkan ku filan yahay haddana isbaabi'inaya. Weyga waxaan rabaa in la ii sharaxo lagu gaari karo Soomaalinimadii iyo Muslimnimadii iyo dalkan weyga aan ugu midoobi karno aan ahayn inaan iska cafino dadkii dhibanaha ahaana ay go-aan qaataan ay dhahaan waxaan isoo noqonayaan aan iska cafino hadda ka bacdina aan waddadaas ku wada dhaqaaqno ma ahaanaysa wey kale. Haddii kale saan lay ku jiraynaa waxaa ugu weyn annagana hortaagan haddaan kuu sheego runta Soomaali waxaa hortaagan dhaqan xun oy ayadu leedahay oo gacanteeda ku samaysatay, waayo waxa ay waddankan horumar u sameyn la'yahay ma aha gumaysi iyo gaalo iyo ajinabi kor nooga yimaada iyo waddamo darisiyaah maarata madaxweyne fiican iyo madaxweyne xun oo keena madaxweynaha dad baqasho madaxweyneyaasha xun xun ood arkayso qof walbaaba faraqa ku dhigan yahay.
dalkaanay ka dhasheen culturekii ka dhasheen madaxweynaha cirka ma ka imaan marka adiga marka madaxweynaha hadda noqotay lafdirkaaga oo madaxweynaha waxa sameynaya wixii macnaha madaxweynayaashii hore sameyn jireen waayo waa inaad aadan aaminin qabiilada kaleeto qabiilkaaga soo dhaweysatid aad iska celi soo dhahda kuwaan iska riix ragga iska celi yaa madax lagu noqdaa siyaasad lagu noqdaa waxaasoo dhan fiiri you know waxaana waa culture ma aha dhib kalena ma haystaa anaga culture problem aan haysto faa'iidada cafis ku jira kolley annaga dadka aan la kulanay ee waxaafiyey waxa waaye qofku wuxuu ku leeyahay niyow aniga sababta aan qofkaas aan go-aanka u qaatay inaan u cafiyo aniga caafimaad ka raadinaya marka kii la cafiyanaya inuu caafimaado ka waxaafiyanayaan caafimaado le waayo horta ulajeedka ugu weyn kow tan labaad xag diiniyan marka la fiiriyo de qofku ajiru ku helaya hadduu qofka iska cafiyo waa nolo sheeg iscafiyaan la yidhi dhibka intaad iska cafiya hadda daa adiga dhib kuu geysto ilaahay dembiga aniga aan ka galo way iga cafin karaa laakiin midka adiga aan kaa galo adigaa lagaa rabaa inad iga cafiso saas soo maaha marka waxa waaye faa'iido waxaa ku jirta adduunkana dadka annaga ma ogin soomaali haddaan nahay mentally muhiimadda ay u leedahay qofka noloshiisa maskaxiyan in ma naqaano sida aanu u ilaalino dadka maskaxdooda sida aanu hadalka qalafsan qofka uga ilaalino waad aragtay magacyadaas ugu yeedho qofka ilay waxaan dhahnaa waryaa ilay nin ila haddaa arin waxaan dhahnaa ilay kii luglaa war luglaawow kii buurani war buurani kii fiiri magacyada qofka laga yaabo inay dhibayaan yaan ugu yeernay xataa bal iska daa wax kaleeto macnaha culturekeenu maba ahanba maba ilaalinaba qofka qalbigiisa iscafintu waxay muhiim u tahay qofka qalbigiisa ayay muhiim u tahay inuu isagii caafimaado kii kale caafimaado markaasna haddii xataa wax ku kala maqan yihiin markaasay intay fadhiistaan ay dhihi karaan wareedhe hadda waa iscafinay tanaasulaan u baahannahay inaan le tanaasulo qofka labadoodaba tanaasulo ama labadooda tanaasulaan waxaan u baahanaha samiraan u baahannahay waxaan u baahanaha qirasho inaan kuu qirto dembiga aniga aan kaa galay inaan kuu qirto yaan u baahannahay intaasoo dhan markii laysku dardaro marka oo qirasho timaado oo tanaasul yimaado oo iscafin timaado waad qiyaasi kartaa xataa familkaaga xaaskaaga ilmahaaga aada guriga la joogtaa dad intaas la timaadaan weligiin waxa waaye dhib mayna dhex maraayo.